qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa baaq u aadan doorashada madaxtinimada dalka waxa ay u direen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waa kuwan dadkaasi oo TV-ga qaranka la hadlay iyagoo ku cabiraya dareenkooda aqofka ay la jecel yihiin in lagu xusho madaxweynaha dalka Soomaaliya magacaygu waa Dr. Salafi Ahmed Salafi jooga degmada Jowhar baarlamaanka mar kale waxaan u soo jeedinayaa oo afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad intaba walaalayaalo ilaahay ka baqa waad dhaarateen wakiil baad naga tihiin doorta ninka kuna xusha kartidiisa aqoontiisa waayo aragnimadiisa awalan magacayga waxaa la yidhaahdaa Daahir Xuseen Diini Abwaan Daahir Qaran waxaan joogaa magaalada Jowhar waxaan leeyahay maadaama ay nagu soo socoto doorashadii madaxweynaha soomaalidu waxay tiraa hal waliba shishalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa waxaan leeyahay xildhibaanadu maanta ayay jaaniska leeyihiin maanta ayay fursaddu la siman tahay maantay gacanta waxaa ugu jira wixii ilmahoodu mahadin lahaayeen ayaguna ku nacsin lahaayeen laakiin berri maahee saa dambeeto haddii ilaahay idmo xagku gacantooda wuu ka baxayaa magacaygu waa canab axmed ciise ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka heer Jabeelle waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga diro xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed u doortaan hoggaamiye daacada inay u heeliyaan caruurtooda inay u heeliyaan jiilka soo koraya magacaygu waa Cabdicali Diri Koshin oo jooga degmada Caabad waa gaaraan gobolka Galgaduud waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo baarlamaanka Soomaaliya inay doortaan madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta intaba Soomaaliya ku hoggaamiya cadaalad waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya dadka Soomaalida hawl dhexeen dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin hoggaan dhinac walbaba ka toosiya waa anigoo magacaygu yahay Hibe Jaama Xaashi kana mid ah mujtamaca ku nool magaalada Caabud waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto xildhibaanada labada gole ee matalaya bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii dadkiina iyo dalkiina iyo dantiinaba waxay ku jiraan gacmihiina oo aad wakiil ka tihiin bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay ilaa Seelac ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer bismillaahir rahmaan raxiim magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali Kar waxaan joogaa degmada Cabudwa waxaan marka hore u mahadcelinayaa telefishinka qaranka ee fursadan i siiyay waxaan doonayaa maanta in halkan kala hadlo xildhibaanada qaranka ee labada gole aqalka hoose iyo aqalka sare haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama aan nahay bulshada Soomaaliyeed maanta xildhibaanada qaranka waxaan ka filaynaa wax aad iyo aad dalka iyo dadku ay ku qancaan xildhibaanada Soomaaliyeed maantay waxaad haysataan fursad aad u weyn taas waxay ka dhigan tahay in codkiinu uu maanta yahay mid aad u qaali ah waxaan rajaynayaa aana filayaana ina ka rajaynaynaa hadda ummad Soomaaliyeed nahay in codkeenna ina lumin doonin in codkeenna adinku aad haysataan ina ku qasaari doonin cabsaab aada u mahadsan tahay magacay Wasiid Maxamed Axmed Gardaani waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maxaad kula dardaarin madaxweynaha golaha baarlamaanka iyagu maalinta berriya lagu wadayna doonta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka afar sano soo socota waa mahadsan tahay cabsaab waxaan ku dardaarmayaa inay ku doortaan wadaninimo iyo qofka ay u arkaan inuu sabateen bixin karo afarta sano oo soo socota dalka Soomaaliya bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa Maymuun Caluur Geysane waxaan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoo ay joogto gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara anigoo jooga magaalada Gaalkacyo ee magaalada madaxda gobolka Mudug waxaan rabaa inaan saakay la dardaarmo fikirkayga aan ku biiriyo weliba baaqna aan u jeediyo golaha baarlamaanka waxaan isku dardaarmaynaa ilaahay idin hagaajiya lakiin qorshihiina hagaajiya isbeedsa bolitika iyo hafiirsanina laaluush madaxweyne aad miirtaan ama aad kasbaysaan ama aad inta badan boqolkiiba sagaashan iyo sagaal idin ka midi ay isku raacdo ilaa sagaashan iyo sagaal idana gaara isma raaci karta ama laaluush inaad noo soo saartaan ood ka fiirsataan ummadda Soomaaliyeed aayahooda abaaraha colaadaha dhibaatada ku habsatay bismillaahi raxmaan raxiim waa su-aal fiican magacaygu waa Cabdinaasir Cabdirashiid haddaa mar labaad kugu celiyo seeraar baa ku magac dheer ahay xildhibaanada
هل مثلاً كلا تلينيا بس أونلي واحد كلا ما دستور كنا إلى عليه كنا الحساب تبع حكومة الدولة إن النقضان ده فن إن النقضان شروع ذا ومضى الصومالية ذا قرطي إن يدج إن كل إلى عليه مضحة الصومالية مقطع غير هذا نادر محمد علي حلا هاي برلمانكا وين دورتان من ذلك يضد كبا دني بكتير وين دورتان من وحصوك ردي كذا وين دورتان من عدالة كل أمية وين دورتان من حق صارة أو صومالي وحق سورية وين دورتان من صومالي سكاني كذا وين دورتان مر لبعض يوم مر صدحات من كي صار من صومالي سعري كذا صومالي نمد سعري كذا سكاني كذا استديو طبعا كي كبر بسم الله الرحمن الرحيم أنا محمد علي يوسف قاب أنا وحن كل هذا الدار مايا قلياش برلمانكا هنا حلقوا ضع إذا عد كسين أيام هياد ياد وفير صدام يبغوا هو هي حالة الصومالية ما أنت تاجن تاجي وحي الصومالي يروح حصوص على مستقبل كهدير بيدمو magay go waxa ahmed fujal waxaan ahay xukayaha guud ee ururka weynka gobolka hiiraan waxaan joogaa magaalada baladweyne in hadii aan ka hadlo fikirkayga waxa uu yahay ku saabsan doorashada in aniga xil dhibaanada tal ahaan waxaan siin laha in ay safiirin jeeb dadad ama dantooda gaarka ay safiirin ay fiiriyaan danta umada Soomaaliyeed أي فيريان ننكي وحترق وبرده وقمنا عيو ومضى الصومالية إن إلهي كبقان اللي معرضه وصبوح عقول التالين هيا إن يودني يد دوران صومالي مضى دوران شيلين كأيسان وحيلين أي دورتان مدحوينيه ودن كصومالية كعنتي سوصار لها وحياف شيئين لغاتسان كصوات عودنك وعالي أمركا مضان إياه الإمر ويين كود دالا انا تسو سارتا نمت صوماليات نما يكو فرحدو كو حسيشو ان مغاي waxa weeye توفيق بشير نور ان ku nool magaalada caasimada ee magaalada garoowe xildhibaanada waxa saaran masuuliyad aad u adag waxay hayaan maanta oo gacantooda ku jira masiirkii umada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee beri dooranaya madaxweynaha Soomaaliya qodobka koowaad in ay ku doortaan aqoontiisa heerka aqooneed uu ka gaaray because waa muraayad dayadii la daawanayay oo adduunku ay daawanayaan qofka in aqoontiisa la eego experience-kiisii hore iyo cidda uu la soo shaqeeyey iyo yar ka turjumi kara la eego waxqabadkiisa la eego maamaha waxay tahay ninkii tiisa dar yeela baatu kale ku dara haddii qofkaasi isagu uu dayacnaa oo uusan aqoon lahayn oo uusan experience hore lahayn oo ummadda Soomaaliyeed loogu dhiibo aayahoodii wuxuu noqonayaa mid baraka cusub iyo ummadda burburkeeda u horseeda xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaahay ka baqa oo maalinta hortagaysaan ilaahay ee maalinta qiyaame ka baqa oo ummadda Soomaaliyeed bari waxa u doorataan qof u qalma oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba badbaadi magacayga waxa la yiraahdaa abuu jaamac xiga jaamac waxaan ku magac dheerahay jaamac dheere waxaan ku sugarahay budlaan khaasatan caasimada garoowe xildhibaanada loo dhiibay walaayadda inay doortaan madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay ilaahay ka baqa lacag raacina afmi shaardimaha raacina qabiilha raacina waxaad u doorataan dalka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed ninkaad u aragtaan inuu anfici karo oo wax u qaban karo dalka iyo diinta iyo ummada.